agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Madiina Ahmed Nuur ayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeeri Gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tababar socday muddo 5 maalin ah ku soo xirtay kaasi oo ku saabsanaa maareynta kiisaska BSS ee shaqaalaha wasaaradda iyo adeeg bixiyasha tababarkan ayaa waxa ka qayb galay ururada bulshada rayidka hay'adaha ka shaqeeya arimaha aruurta wuxuu socday muddo 5 maalin ah kaasi oo lagu barayay ka qayb galayaasha maareynta kiisaska aruurta ugu horeyntii qaar ka mid ah ka qayb galayaasha munaasabada ayaa si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha ay ka barteen tababarkan muddi 5 maalin ahayd ee uu socday waybaan tan ka mahadnaqay wasaaradda haweenka ogeekii ama ayaanto iyo ninka qabta training-ka qoysaska iyo ninka qabta family-ga walbada harto ku faa'iidi oo ana geekii maskaxiyan ana haysan eedeedan ku faa'iidi may baba boqolkiiba boqol ana ka mahadnaqay ana eedeedan ka mahadnaqay maadaama waxyaabo ana geekii maskaxiya iyo qalbiga ana in ka jalniyo ee kordhiidi qoysaska ahaanto ebaan ka mahadnay wasaaradda caafimaadka way balana boqolkiiba boqol eedeedan ka mahsantay laga faa'iido tobalkan tobalkan way ba ka faa'iide een qoysaska familyga ciyaalka dhaqaalasho si qaabka ciyaalka lan la hadlo iyo qaabka ciyaalka lan la hanjiido qaabka ciyaalka lan dhaqaalayo marka way beer faday idiidan ka maasan salaam aleekum raxmatullahi ta'ala wa barakatuh inta xukuumada dhexdeenaya dadka soo abaabulan inay oo training aan ino qabtaan aniga ku soo dhaweeyay wasaaradda haweenka ma sha Allah horta wax badan aan ka faa'iiday oo maskaxiyan oo iga maqanay ayaga maqraan ka faa'iiday marka aad iyo aad ugu mahadcelinaya maadaama barnaamijkan oo barnaamij ku saabsan wahay sida yaani caruurta la daryeelayo sida yaani haweenka la daryeelayo wax badan aan ka faa'iidnay marka waxaan leeyahay waxaan iga faa'iido wax ka mid tahay waxyaabaha kiisaska oo ilmaha sida yaani dhaqmada la dhaqmaayo iyo like sidoo kale haweenka oo haween yaani qof oo dumar la daryeelayeen oo kale yaani wax walba badalad ugu sameynayo soo muhiimadda oo hadda anigaan saydan ugu faa'iido wax weeyaan dhinaca caruurta waa dhinaca caruurta dadkan saayida ugu liitaan ma fahantay marka in caruurta kor loo qaado caruurta yaani respect la siiyo aad iyo aadan ugu faraxsanaan ilaahumma rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh marka hore rafaela meeba geeka qaadanay lama bari muddo meeba ne socday lama bari seminar ne socday seminar ka soo kabaradani case management sidii cases kala manage kareyo ama la dhaqmo meeba ku baranayeen STV fara badan oo la maro sidii cases ka marka gacantaada ka hayta identification shay iyo assessment iyo walaal la soo biyo ee nidaam kala kiri fadii cases kaas wal badan ku fayni muddo lama bari ne socday wasaaradda haweenka meeba gaan ku siiya UNICEF meeba jeelna walbadan iyo inta ku badan inuu ku fahmi doono insha Allah ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Madiina Ahmed Nuur ayaa soo xirtay tababarka waxayna ku dheeraatay muhiimadda tababarkan uu lahaa Bilahi minash shaitaani rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waad ku mahadsantihiin waqtiga aad siiseen tababarkan kaaso ah mid aad muhiim u ah maadaama waa asaas u yahay mas'uuliyadeena iyo waajibaadkeen waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iideysateen tababarkan waxaan xiriyaa insha Allah jazaakumullaahu khayr assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maxamed aadan socdaal tv ga iyo raadiyaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland magaalada Baydhabo Janaay